waxa markii ugu horeysay laga yeegleey xaru caafimaad oo lagu daweynayo dadka faaligu saameeyay iyo xididada magaalada Hargeysa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xaruntani booqday oo ka duwan xarumaha caafimaad ee hore u naqaanay. Xaruntani waxay ku taalaa degmada 26 Juun ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn doktoraysada ayaan weydiinay xaruntani iyo adeegyada ay qabato iyo waxyaabaha bulshada Soomaaliland ay u tar karto iyadoo bulshada Soomaaliland ka baajin karta safarro badan oo dibadda looga bixi jiray. Waxaan doktoraysada oo noo sharaxaysa haddaba xaruntoodu iyo waxyaabaha kaga duwan tahay xarumaha caafimaad ee dalka hore uga jiray. irbadu waa waxa ugu wanaagsan ee faaliga waxtarka. Way noo yimaadeen bukaano kuladnaada, wali qofku markuu cusub yahay waa markuu ugu wanaagsan yahay wax ka qabashadiisa wax laga qaban karo. Ma jirin dadkeenu may lahayn xaruntan oo kale hore umayna lahayn. Dadka kale waxaan siinayaa harto sanno soo booqda, in badan baa keneyna cunteen, in badan baa ka cabateen curuuqaha. Marka waxaan leeyahayna soo booqda dhabar xanuunka, qofkii ka cabanayay jilba xanuunkii, garbaha iyo madax xanuunka. xanuunadaasoo dhan aad bay irbadu ugu wanaagsan yihiin, waxaan leeyahay insha Allah na soo booqdo. Haa, wax saameyna jirka kuma leh, waa la xaqiijiyay taas. Dadyowgii adduunka oo dhan baa laga ictiraafsan yahay, hay'adda caafimaadkuna way ictiraafsan tahay. Marka hore ma aha wax inagoo keliya laynagu balaabayo, wax kumanaan sano ka hor la isticmaali jiray, imikana adduunyada kale laga wada isticmaalo. Geesta kalena, cilmiga irbadu muxuu kaga duwayay irbadaha aynu qaana caadiga? Waa tan doktoraysada oo noo sharaxaysa. irbadaha gaban jirka wuxuu yidhi waxa weeyaan jirka ayaa meelo ka mid a ayaa irbadaha lagu mudayaa si xanuunada jirka ku jira looga saaro.